هولغلغو ليستا او برتلماميد كودو يهي مقالة دقرو وي حارونتا مامو القبريت كبودلان ايا سومالي لان مالميهي وقودن بيسي دياري نيسي وحانا جيد دهور اسكا حادرين دونا مدحوين موسى بيهي عبدي يلبده قاميه معارضك دياردها قوماتيقا اوكا عاها ايا لغو اركايا فريسينكا ويني اوك او وقتيقا حادركا اكا سعودا قرشاها كاني عيدان كسومالي لان ايانا لغو سميي اسكو بدل ايو ديارين حوغان تاسي او لغا تحديري وحكستا او دعيكرا وحا ايادونا آن ميشا كم مغنين سو قباشادا دادك حسانة داليه او اي قرادادو كوكيه او انت مغالاد الله سعان او دميسكا عابن كرتا او دا عيدان اي وقتيقا حادركا اكو وجه وربحين تيننا ايين كسو قوبينا قلوبة داسي مدحوين موسى بيحي عبدي يهو قامي ياشا معارض كسومالي لان ايا كدب مركي لسوق بقمي يي مرانكي يو اسمان دافكي مدد دير سوشي تمي وحا ايغو وذا جير اسكا حادرين دوران فريسي مدوا وين او عيدا كغالب كسيدي كمورية دا سومالي لان كولي يهي قبل كصول كواسي او ديري جلين يو طبان تابين بارتل ماميت كا عيدا كغالب كسيداسي او قادو هالكاسي او تيكي دوران sida oo kale waxa ku durduraya fariisimada si dhalinyaradii ugu tirada badnayd oo ka soo habar wacanaya guud ahaan gobolada Soomaaliland kuwaas oo iyaguna ka qayb qaadanaya moral dhiska iyo dhiirigelinta ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la diyaariyay ciidamadii ugu tirada badnaa iyo tayada kuwaas oo ku qalabaysan sanad military oo casri ah sagaalkii bilood ee ugu dambeeyay ciidamada ah oo fariisay maqulaha duleedka magaalada Laascaan oo dayna u babacdhigi waayeen Huwantu ayaa waqtigan haadirka ku sii wajahay iyadoo 22kii bisha ay soo lumiyeen qaar ka mid ah fariisimadii kadib markii sixir iyo wax istaba marin loo adeegsaday ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaa sheegaya in ciidanka si weyn loo quraan saaray dib u habeyn iyo isku bedel lagu sameeyay taasi oo laga taxadirayo wax kasta oo iman kara si uu ciidanku u gaaro bartilmaameedkiisa oo ah xuduudka Soomaaliland magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland duleedkeeda ayay ku taalaa iyo cadu taasi oo ay in badan Soomaaliland soo higsanaysay waxana ay dadka deegaamadaasi waqtigan haadirka ah dareemayaan cabsidii ugu badnayd maadaama oo waqti ay duulaanka kala bixin doonto Soomaaliland aan la ogeyn sida oo kale saraakiil sarsare oo ay si weyn baraha bulshada ugu faafinayeen waqtiyadii ugu dambeysay Huwantu ayaa waqtigan haadirka gacantooda ku jirta Soomaalilandna waxa ay ku bedelan doontaa qaybo ka mid ah garaadada oo si gaar ah ugu calaamadsan qorshihii lagu qaban lahaa iyo sidii ay ciidanka Soomaaliland gacanta ugu dhigi lahaayeen ayaana la diyaariyay taasi oo ah mid si weyn looga taxadiray inuu dhicisoobo hawlgalkaasi garaadada ayaa u hurdo taga magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland qaybo kamid oo aan isku aamini karin waqtigan haadirka ah magaalada Laascaan wada xarunta gobolka Soo hase yeeshee halka ay nabadgelyada bidayaan ayaa soo majeestayaasha oo ah bartilmaameedka ugu weyn ee ay beegsanayaan fariisimada waaweyn ee ciidanka qalabka sida uu ku leeyahay gobolka Sool ayaa lagu arkayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo galaabaxaya kuwaasi oo qayb ka ah qorshaha rugaal celiska ah ee ay Soomaaliland ku gaarayso xuduudkeeda sida oo kalena ah lagu soo gabagabeynayo guusha ay ku diilanayaan Huwanta magaalada Laascaan wada xarunta gobolka Sool taasi oo ah mid aanay awood ku keensan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana wacad ku maray in si adag looga jawaabi doono wixii dhacay 22kii bisha 8-aad laynta maxaabiista ee gudaha magaalada Laascaan oo iyo la dheereynta Huwanta ayaana soo gabaabsanaysa maalmaha fooda ee nagu soo haya warbaahinta xuquuqal oo si dhow ula socota ciidanka Soomaaliland iyo fariisimadiisa ayaana idin soo gudbin doonta qorshayaashii ugu dambeeyay